mid ka mid ah dhibaatooyinka caruurta xagga indhaha ka haysatay aad u soo badanaysa baryahan ayaa ah daciifidda aragga fog, middaas oo ula jeedo caruurtii hore iyo caruurta hadda jaan jirto. Markii la isbardhigo, caruurta hadda jirto kale ayaa daciifidda aragga fog aad ugu badan, oo markaa u fiirsatid caruurtii hore oo kale muraayadaha ay xirnayaan oo kale aaday ugu yareed. Middaasna keliya ma ahan soomaalida, adduunkao dhan ay ka jirtaa, Maraykan, Yurub, adduunkao dhan ayaa xaaladan ay haysataa. Marka koowaad, micnaha daciifidda aragga fog maxay tahay? Daciifidda aragga fog ayaa ah qofka in uu araggiisa dhow si fasiixa u arkayo, aragga fogoo kale ee shuuca kaga jiro amise si fiican u arkayo. Waxyaabaha la isdhahi karo inay aad u sababayaan u keenayaan ayaa laba arrin ugu waaweyn. Midda koowaad waa xagga genetiga ah, ama taas oo ula jeedo hooyadii aabaha mise qaraabada oo xaaladan daciifidda aragga fog uu leeyahay waxay aad u badan tahay, jaaniska aad u badan yahay in canuga uu ka dhaxlo. Arrintaas markii laga soo tago, arrinta labaad oo xitaa sababta loo aaneynayo in ay aada ugu soo badanayaan baryahan dambe, middaasoo ah caruurtii hore waxaa arki jirtay inay banaanka aadayaan ay ku cayaarayaan ama waqtigooda badan ay banaanka u badnaayeen, laakiin caruurta hadda jirta inta badan gurigay u badan yihiin ama mobile uu ku mashquulsan yahay ama laptop ama tablet wax uuna ku mashquulsan yahay, ay ku yartaa wax la yidhaahdo outdoor activity oo loola jeedo in uu banaanka u baxeen. Middaas waa midda aada loogu aananeeyo xilliyada hadda caruurta in ay daciifada araggooda fogoo kale aada u soo badanayso, laga yaabo in uunan ku dhalan markii soonuu fiicnaa, laakiin markii uu waxoogaa soo weynaado kale in xaaladan ay ku imaatay. Waa middaana midda aada loogu aanaynayo oo sababtay in daciifada aragga foga caruurta hadda jirta ay aada u sii kordhayso markii loo bardhigo caruurtii hore. Marka haddii daciifada aragga fogoo sii badato kale, maxaa dhibaato ka dhalan kara? Su-aashan waa su-aasha inta badan kiliniga ama asxaabta soo weydiiyaan oo ah, marka laga tago muraayadda oo kiyaalka u weynaanayso canuga ama garaadaha uu ku weynaanayo, dhibaatooyin kale ayaa jiro, middaas oo ugu badan tahay in dhibaatooyin xagga dambe ee shabakada dambe indhaha ay kasoo gaarto, ee caadka indhaha fuulo, gulukoomo oo kale, biyaha indhaha ku furamo kale, waxyaabahaasoo kale aada ugu nugul yahay qofka markii garaadada kale canugu aada ugu bato. Oo weliba waxaa la sheegaa haddii ay ka badato lix garaadada lix oo kale, haddii ay ka badato aad ayuu qofku ugu nugul yahay in dhibaatooyin kale ay ku imaato. Marka waxaa la dhihi karaa mar walba ee garaadada daciifada aragga fog ay sii badato, dhibaatooyin kale oo markaa ay keeni karto ayaa jiri karo. Dhibaatada kale oo caruurta araggooda fog kale daciif ka tahay wehelisa waxay tahay markii lasoo qaato kale soomaalida oo kale in ay badanaa karoota iyo waxyaabaha ay siina ookiyaalka ay ka dhigayaan, ayagoo markaa isdhahayo in hadduu karooto badan cabo uun aragga fog usoo laabanaya, middaas oo ah khuraafaad aan waxba ka jirin, taas oo markaa keeni karta in uu xaaladan daciifada aragga fog kale fursad uu ku kontrooli lahaa oo kale inuu meesha ku waayo, oo laga yaabo markii uu ku weynaado xitaa ilaahay ma keena in uu xataa markii qof weyne noqdo kale inuu araggiisa dhan uu ku waayo. Middaasna waa arrin qaldan oo waalidiinta aaminsan yihiin oo dhibaato u keeni karta caruurta. Marka laga soo tago waalidiinta soomaalidana, waxyaabo kale ee aaminsan yihiin ayaa jiro oo dadkaas qurbaha amise adduunkaas kale ku nool in oo ay isdhahayaan canuga markii uu weynaado waxaan ku sameynaa lasik surgery, aan ku sameynaa dhibaato male oo kiyaalka uu iska dhigi karaa, laakiin haddii qofka markaa minuskeeda aada u bato oo daciifada aragga fog oo kale aada u badato, way adkaanaysaa in lasik surgery lagu sameeyo, oo xataa marka qaar ma suurtoobayso. Haddii xitaa lagu qasbo lagu sameeyana, waxaa laga yaabaa dhibaato kalena ku jirta. Mar walba waxaa muhiima in la kontroolo dhibaatada aada u adkaanaysa oo in aada dib loo soo celiyo kale aada u adag. Marka muuqaalkan waxaan kaga hadlay daciifada aragga fog, waxyaabaha keenayo iyo dhibaatooyin kaga imaan karto. Muuqaalada soo socda insha allah waxaan kaga hadli doonaa hababka loo kontrooli karo. Waxaa kaloo jiro muuqaal hore oo daciifada aragga fog aan kaga hadalno oo halkan aan soo dhigaayo. Intaas ayaa muuqaalkeena kusoo gabaynaya. Haddii aad muuqaalka hesho, like ta ka ilmaamin. Waxaan idiin rajeeyaa caafimaad iyo indho fiican.